kulanti waxaan u wareegsan daawadayaal halkani waa telefishiga Shabeelle waxaad ku soo rawaataan barnaamijka Soomaali maanta waa talaado tirsiga taariikhdu waa 26ka bisha 7aad ee Julaayo ama Luuliyo sanad 2022 qodobada barnaamijka Soomaali aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona maxay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattaax Al-Sisi maxay ka jira wararka la isla dhexmaraya baraha bulshada ee ku saleysan in Soomaaliya ay la safatay dawladda Masar suurtagal ma tahay in muddo 10 maalin ah lagu soo magacaabi karo golaha cusub ee wasiirada xukuumadda Soomaaliya falanqeyn ayaa arrimahaasi aan idin kaga haynaa xaaladda deegaanka Laasquran oo saaka degan iyo maamulka dawlad deegaanka oo ciidamo ku daadiyay xadka Soomaaliya iyo dawlad deegaankaasi faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay deegaanka Toro Toro ee gobolka Shabeellada Hoose caalamkan waxaad daawan doontaan madaxweyne Biden oo madaxweynihii hore ama ka horeeyay eedeen culus u jeediyay maxay tahay eedeentaasi barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kama marna qaybaha xubnooyinka barnaamijka sida xubinta daraasadda iyo xubinta saadaasha hawada qadadka telefoonada daawadayaasheena waa ugu furan yahay xubinta qadadka telefoonada sidoo kale waa xubinta noogu horeysay ee barnaamijkeena daawadayaasha ayaana barnaamijka nagala qayb qaadan kara iyagoo soo wacaya nambarka shaashadda kaga muuqda lixdan iyo afar sideetan iyo afar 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 oo furuu todoba yahay Soomaaliya haddii aad joogtaan daawade mobilka gacanka hormuudka ayaad barnaamijka naga soo wici kartaan Soomaaliya meelka baxsan haddii aad joogtaan whatsappka ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan idinkoo nambarkaasi ugu horeyn seef garaysanaya ku soo dhawaada mar kale iyo weliba barnaamijka Soomaali qadadka telefoonada daawadayaashuna waa ugu furan yahay xilliga wixii ka dambeeya oo way nagala soo qayb qaadan karaan Thank you.
markale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha iyo barnaamijka nagala qayb qaadan kara iyagoo barnaamijka soo wacaya daawadaha ugu horreeya ee kan xiga ayaan sii siin doonaa. Waxaan xusuusinayaa daawadayaasha in qadadka telefoonadu uu furan yahay ee barnaamijka nagala qayb qaadan karaan iyagoo soo wacaya 6 7 6 4 8 4 4 4 oo haddii soomaaliya ay joogaan mobilka gacanka hormuudka iyo barnaamijka nagala qayb qaadan karaan. soomaaliya meel ka baxsan haddii ay joogaan whatsappka iyo barnaamijka nagala qayb qaadan karaan iyagoo nambarkaasi safe garaysanaya. dhiitan whatsappka inaga soo wacaya. soo dhawaada ayaan leenahay dhammaan daawadayaasha jecel in barnaamijka nagala qayb qaataan. balse wararka soomaalida ayaan ku horeynayaa. maxay ka wada hadleen madaxweyne xasan sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dalka masar madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka masar ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi wuxuu kulan kula qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda masar cabdilfitaax al sisi. labada madaxweyne ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada shacab. dhanka kale maxaa ka jira warar kale isla dhexmaraya baraha bulshada ee ku salaysan in soomaaliya ay la safatay dowladda masar. saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareeray wararka sheegaya in dowladda dhexe ee soomaaliya ay la safatay dowladda masar oo ay ethoobiya isku hayaan arrinta biyaha webiga niil. madaxweynaha soomaaliya uu jooga magaalada qaahira ayaa la sheegay in dhigiisa dalka masar uu kala hadlay arrinta biyaha webiga iyo soomaaliya ay qadiyad adag ka taagan tahay arrinkaasi. afhayeenka madaxtooyada soomaaliya cabdikariin cali kaar oo b b c da la hadlay ayaa meesha ka saaray wararka la xiriira in soomaaliya ay dhinaca masar ay aaday. afhayeenka ayaa tilmaamay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen oo keliya xiriirka labada dal sida loo xoojin lahaa islamarkaana been abuur ku tilmaamay wararkaasi baraha bulshada laisla dhexmarayo. qaybihii hore soomaaliya ayaa daawanaysaan ra-iisul wasaare xamse ayaa shalay golaha shacabka ka dalbaday in la siiyo waqti dheeraad ah si uu usoo magacaabo xukuumad cusub. mudanayaasha golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay ra-iisul wasaare xamse ee ahaa in 10 maalmood oo dheeraad ah la siiyo si uu usoo magacaabo xukuumad loo dhan yahay islamarkaana lagu wada qanco. haddaba suurtagal ma tahay in muddo 10 maalin ah lagu soo magacaabi karo golaha cusub ee wasiirada? waxaan su-aashaasi aynu hordhignay xildhibaan hore cabdi bare jibriil. goor dhow ayaana wareysigaasi idin soo gudbin doonaa hadduu eebo karaa la noqdo. balse markani xaaladda deegaanka laasquran ayaa saakay aad u degan iyadoona maamulka dowlad deegaanka iyo ciidamo dheeraada ay ka dejiyeen deegaanadaasi. waxaa saaka degan xaaladda deegaanka laasquran ee gobolka shabeelle ee dowlad deegaanka soomaalida halkaasi oo shalay gelinkii dambe ilaa xalay uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray al-shabaab iyo ciidamada new police. dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. waxaana mas-uuliyiinta dowlad deegaanku ay sheegeen in dagaalkaasi ay khasaare ballaaran ay gaarsiiyeen al-shabaab. madaxweynaha dowlad deegaanka mustafa cajar oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayaa sheegay in ciidamo fara badan ay geeyeen xadka soomaaliya iyo dowlad deegaanka si looga gaashaanto dagaalka al-shabaab ay la damacsan yihiin dowlad deegaanka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi. wararkii ugu dambeeyay cabdishakuur maxamed xasan ayaan qadka telefoonka goor dhow ku wareysan doonaa si aan waxooga weydiino wararkii ugu dambeeyay deegaanadaasi sida saakay lagu waabariistay iyo xaaladda iminka ayn inila hadleeno sida ay tahay. faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo toorotooro ee hoostaga shabeellada hoose. wararka saaka laga helaya deegaanka toorotooro ayaa sheegaya in xalay duqeymo xooggan ay diyaaradaha dagaalka ka fuliyeen gobolka shabeellada hoose ee gaar ahaan deegaanka toorotooro. waxaa jira khasaare xooggan oo soo gaaray dad shacab ah oo duqeymuhu ay haleeleen. sidoo kalena waxaa soo baxaya in askar hubaysan ay diyaaradahaasi oo gaaraya 4 ay ka degeen kadibna ay gudaha u galeen deegaanka toortooro halkaasi oo lagu sheegay in lagu soo qabqabtay ilaa 10 qof oo shabaab ay la shaqeeyaan. daawada ayaa qadka telefoonka igu jira inagoo goor dhow cabdishakuur aynu aadi doono beledweyne si aan wax uga weydiino dagaaladii ugu dambeeyay deegaanka laasquran. balse daawadaha qadka telefoonka ay ku jira ayaan ku hormaraya. haloo, asalaamu calaykum. waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. radio shabeelle waa in salaame waan ka qaadna walaal. soo dhawow, magaca ayaalkaad ku sugan tahay? magacayga waxaa la yidhaahdaa jabuuti xasan cabdi. waxaan joogaa dalka masar, caasimada qaahira. meesha salkuma joogaa waa garta qaahira. dabcan waa halka madaxweynuhu dhowaan uu tegay, halkaasina kulamo uu kala qaatay. bal qaahira sidee looga qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha? sideese soomaalida halkaasi ku sugan ay u arkaan safarka madaxweynaha qaahira iminka uu ku joogo?
قاهرة مدحورها دلك الصومالية مدن حسن شيخ محمود وحال لوسو لوي سيدي رنا لوسو لوي ضد بدل أيا كنا الوطن كان أو ديجان كان كتي ضد أرضي محكبرتا أري أسو لويين حرير كصومالي ديبلوك وحيي شنتي سنة أو حل سنات مركا صومالي أدي أدي كفر أحسن تهاي ما دام صومالي يو مصر نحي حرير في عن ويج هراء إلى هايين هشيس كأيجا شكا مقالها أمي هذا لوسو هذا لوسو صومالي تنضوين جدر Soomaalidu markaa maxay ka yiraahdeen safarkaasi madaxweynaha maxay ku saleeyeen Soomaalida aad u soo dhaweysay maadaama Soomaaliya xagga barashada ka taageero arday badan ee dhigtaan wadankan aan lagu caawiyaan xagga waxbarashada Soomaaliga aan weyn ka geystaan Soomaaliya markii hore waxay ka tirsan tahay jaamacadda Carabta midowga Afrika inta way ka wada tirsan yihiin waa wadan aan kala maarmin xaq dhaqan iyo xaq dhaqaale aan kala maarmin aadaa loo soo dhaweeyay shaqada sare oo arinta ay markii hore ay xalaysayd haddii arintii ay noqotay furay u noqotay aadaa loo soo dhaweeyay Soomaaliya jirta wadankan aadaa lagu soo dhaweeyaa waa wadan aan dhibaato lagu geysan kulo waxbarashadooda iyo kulli si fiican ugu nool waa war farxad leh waa heshiis farxad leh aha jabuuti markuu had saad ka dhawaatisay qaybaha hore ee barnaamijka ama hor dhaca wicitaankaagiiba waxa tirim qaahira waxa ku nool shacab badan oo ganacsi halkaas ku leh qaar kood wax barasho ay halkaas ka dhigtaan bal xaaladda nololeed ee ganacsatada iyo ardayda masar wax ku barato hadda aad faahfaahin naga siiso xaaladoodii adduunka jamacada ee kubartaan jamacada ku nool waxaa lagu qiyaasaa dad in ka badan 10,000 in ka badan ayaa lagu qiyaasaa ama deegaan hadda ahaada dad iska degan qolba soo noqday ama han noqoto arday ka baran Soomaaliya noloshooda iyo dhaqankooda aad isku dhexgalay ahaantii talaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa talaabo farxad gelinaysa dhammaan Soomaalida gaar ahaan kuwa ku nool dalka Masar Qaahir oo aniga aan ka mid ahay waa wadan aad nagula soo dhaweeyay marka waxaa waa Wow. go'aanka uu qaatay iyo heshiiska inkastoo baarlamaanka Soomaaliya la geeyay doono waxa lagu heshiiyay balse xiriirka Soomaaliya iyo Masar ma ahan mid maanta iyo shalay bilowda ma ahan waa xiriir soo jiray ilaa 10 sano soo jiray marka waa war farxad leh oo Soomaalida aad iyo aad u farxad geliyay qaasatan dadka ardayda iyo dadka degan wadankan madaxweynahana wuxuu la kulmi doonaa jaaliyada Soomaaliya la kulmi doonaa sida la sheegay hadii Alle idmo marka waa arin soo dhaweynteeda mudan waa gartay bal ka waran jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Masar ku sugan sidee markaas ula macaamilaan ardayd wax barata iyo sidoo kale ganacsatada ama Soomaalida Masar ku sugan Soomaalida ku sugan ama ardayda ku sugan ee waxbarashada halkan u joogto waxay leeyihiin dad isku xirma waaye waa dad iska warqabo community isku xirma waaye marka waa dad Soomaali aad iyo aad isku xiran oo wixii jiro ama dhibaato dhacdo ama wixii wadanka ka jiro isla wadaago ardayda qaarkood waxay leeyihiin bara ay ku kulmaan oo wixii xaalada ay isku dhaafsadaan ardayda cusub oo markaasi wadanka soo galay sidoo kale aad baa loo soo dhaweeyaa marka waa xalayahay Soomaalida waa dad aad iyo aad isku jecel arday ha noqoto iyo hadii dhanka caafimaadka dadka u imaaday noqoto waa dad aad isku xadiriyo marka waa kulli arintii bay sii qorxisay marka waa xal leeyahay waa arin toosta masha Allah aad baan ku salaamay Jabuuti sida barnaamijkaad noogala qayb qaadatay baay salaamay shabeelle waa aad u mahadsantiin idaacaddiina waa dhageystaa adduunka dhan laga dhageystaa masha Allah ku mahadsantiin sida aad waqti u soo tiisan sida barnaamijka noogala qayb qaadatay miya Jabuuti aniga markaan Soomaali joogo waa ka qayb geli jiray laakiin markii ugu horeysay waa intaan joogo Masar Qaahir inaan qadka aan la soo xariiro shabeelle raadiyo shabeelle aad baan ku soo dhaweynaynaa dabcan qaabka barnaamijka nagala qayb qaadatana kaga mahadcelinaynaa barnaamijkan waad nagala soo qayb qaadan kartaa
بعد ما سنت ورا دي بس لو كلام غير بقول جيني نوضح السي مقالة القاهرة يدل كمصر توجا برامج كي ينقل قيب قادة نسيد وكل وشيء أرضي ده صمالة يدل كاس كوسوغان وحنا كبرت يونك بدي هاي برامج كي ينقل قيب قادة نيجي وأنا هو ما علنينا سيدا إن مركزي كرت ده اللي برامج كانوا قلق قيب قادة نوجان وربحي صمالة ده الكاس يجينا عصت ده يسيد الصمالة ده الكاس كوسوغان يقولون الهين حال ده هديبة قيبه هو رأي صمالة يد بلد دعوني سام دعوضة يش الدور كودا يعني ويكو كده كرنا يا مركن دعوضة حيجي قد كتلفون كي يكون ترى يان سود وين يا هلا السلام عليكم سلام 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 نبرك سيدك كذا موجود أي دواء ياش نقل قيب قادن كران جوردو أحنا عد دونا وريها قبل كهيران عبد الشكور محمد حسن سمر كنا سنروح جو يدينو حالا دي وجود بيسيد سي فرسمر كان قيب تفرسم هذا saaka degan xaaladda deegaanka laas qoran ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka halkaasii oo shalay ilaa xalay galinkii dambe uu ka dhacay dagaal culus ee dhaxmaray xogaga Al-Shabaab iyo ciidamada iyo boolis wararkii ugu dambeeyay Cabdishakuur ayaa qadka si toos ah ugu jiray Cabdishakuur bal soo dhawow ugu horreen aad baan ku salaamayaa barnaamijka Soomaali ayaan ku guda jirnaa bal wararkii ugu dambeeyay halkaasii maxaad kala socotaa ayaan isbax wareysan u maqlaa waxaad degan saaka in degan galmayay adii ugu dambe galka ku dhimaada gaar deganka iyo ciidda Shabaab wax ka dambeeyay ay markii ciidanka degan ay shaqadii door ka dib ku qaadeen deganka quri oo friisin Shabaab halkaas oo xadeen koor ay galeen dagaal aad u cuslaa oo gaaray ah xal xilada ayaa sheegaya in qasab xoog leh labada dhinac uu soo kala gaaray inkastoo ilaa iyo hal in daaraha uu dadka rayid ka gaaray madaba dhulka lagu dagaalamayo uu yahay dhul qura ah oo baadiye ah haddana ee khasaaraha dadka xoolo dhaqatada ayaa laga yaabaa in mararka qaar uu dabcan gaaro saatee uu ilaa iyo dad rayid dabcan dhibka ama dagaalkaas uu ka soo gaaray soo gurinay ah oo khasaaraha dhinaca dagaalantina ma xaqiiqno laakiin waxaan xaqiiqinay diraacay soo gaaray dagaalka waxa la sheegay in markii xal xil dambe uu soo gaaray hal soo sheegay oo dhigida si toos ah ee ciidanka dagaalka ay isku dhigayeen gurmad oo kala fara badan ayaa wada dhinac soo dhinac soo sheegay in dadka joogay arkayeen tan iyo wadari ciidamada oo fara badan baba waxa ka gudbiyo u dhiirinaa ciidanka gaar ahaan urta loo yaqaan oo xale oo hal Shabaab ay u soo gurteen dowlad deegaanka war goor hor ay sheegeen dagaalka Al-Shabaab oo afjareen way ku fateen in Soomaali isla markaana ay ayaga ku qarayaan ee sidoo kale dhanka Al-Shabaab ma jirto dadka deegaanka oo Shabeelle la hadleen dagaalkan oo ay ki ugu cusbaa abad ay maqlaan tan iyo markii dagaalada xuduudaha ay ka bilaabteen ee sidoo kale xusuusteen in hadda aagga dagaalka uu ku soo cusboonaa uu ka dhacay deegaanka buurta oo xaqay oo degan dagaalka uu ka maray kasoo buuqata sababto xalay wuxuu ka bilowday deegaan ee quran waxaa 18 km fair wuxuu ka dhinaca ee waqooyi bari waxaana hadda hadda ka dhacaysa dhinaca Soomaad oo waxa muuqata gadaal
al-Shabaab oo Soomaali ee u soo ciidamada ah oo guurtada sanad dheerataad ayaa iyaga dagaalka ee Afirfir ay kaga biireen oo sidoo kale ay Afirfir soo oo ku dhawaaqay ama ay dagaalka uu ka soconay inkastoo hadda aan kula hadlayo uu san dagaal dhicin oo rasaasta istaagtay labada dhinac ay isku barmuuqdo markasta wax ku dhici dagaal kalmayeen oo dagaalka qaato awaaciid mushkil kalmayeen waxaana la sheegay dhaawac sida dhinac walba hadda uu urursanayo markana laga yaabo mudada hadda gaaraya ay u qaan dagaalka uu sidaas ku qabdo dhinaca deegaanka waxa la sheegay ciidamada ugu badnaa waa qaybkeen ciidanka militariga Ethiopia ay kasoo gudbay oo xalix ay soo mareen dowlad deegaanka gobolka Sabeelle meel lagu maqal oo qiyaastii magaaladan balad weyn u jirto 90 kilometer waxaan ciidanka la sheegay xilli hore markii salaadda subax laga soo baxay baa ay firfir ah ee xadka Soomaaliya iyo sidoo kale marka ayaan fikirtaa oo dagaalka hadda kula hadlayo ma socdo laakiin inay kala daalin oo dhinac xumiid uu ciiso uu ayaa fuuqato dowlad deegaanka korfo ay waraysay sheegeen dagaalka dareen dadka deegaankana waxay sheegay in dagaalka den difaac ku jiro qotay waxa ku degan halka lagu soo celiyo buurtii markii hore ay galeen ee buurta ee furan oo hadda ay joog buur lagu magacaabo oo ee qabtir la isku jirta marka inaa Soomaali hadda ee rasaasay qaysatay ayaa degay ee rasaasay ilaa saaka wagbiriga dhacaysay sidaas ayay dadka deg ee aan ka ee dhinaca gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si taban joogay markii horena sheegay in 4-10 ee bishan oo dhinac dhin ayuu jooga taaqa markii dagaalka wax ee dabcan oo dagaalada uu ka qayb qaadanay ma sameeynin oo wuxuu nagaad ku yahay halkii markii ee aga degna ma taban ee kuurkan Hiiraan dagaalada markii horeba ku bilowdeen ayaan waqt markaa warar qaar waxay sheegayaan in xalay xilli dambe ciidamo laga dajiyay halkaas isla markaana iminka lagu daadiyay xadka Soomaaliya dowlad deegaanka wararkaasi maxay ka jiraa waasa shaqtay tan iyo shalay markii aan u bilaawday in aad dowlad deegaanka waxa ka iimaanayay cusqa xilli dambe xalay waxa uu ku soo beereeyay ciidan patrick sare sawirada waxa ka arkay madaxweynaha deegaanka iyo dad fara badan oo dadka u soo diray ciid badan taa Hirshabeel la gaar ahaan aaga goob jiraan dagaalada ayaan ciidamada ayaa soo gaaray gaar ahaan dir oo ah xadka oo ah barko weyn ee gurmadka oo kale ee dhanka yaan wada new booliska ee deegaanka marka ee ag lagu dagaal dir wuxuu jirtaa 10 km dhinac marka waxaa sidoo kale la soo shaqeeyay ciidamada wali qulayaan kaasi ay maanta marka gurmadka cusub hadduu jiro kala waxaa xalay isu rafadhi wulina mararka qaar dagaal u dhaxaya ciidanka dagaalka sidoo kale kuwa Al-Shabaab marka wada dhinac gaaraya lamana oga qayb isgaarsiinta deegaanada in qolada ay isgaarsiintu wareegsan dhul buur ah oo baa suuqay marka sax halo abd shukur halo ayad aad baan ku maqlaa halkaad ka sii wad
wadayaal qaybii dhexe ee barnaamijka Soomaali ayaa daawanaysaan. Cabdishakuur aad buu mahadsan yahay wararkii ugu dambeeyay nala socodsiinaya deegaanka Laas Qurun. Balse markani daawada ayaa qadka telefoonka ay ku jira. Haddii aan soo dhaweeyo, halo, asalaamu calaykum. Waraal yaaladaad iga daawanaysa walaal, ka fogow magacaagii halkaad ku sugan tahay adigoo soo dhawaanaya. Magacaagii halkaad ku sugan tahay? Walaal, waxaan kaa soo wacayaa degmada Dahar ee gobolka Highland. Magacaaga oo saddexan? Magacaaga oo saddexan? doona barnaamijka dabcan lama socdo markaan qaybaha barnaamijka ayaan sii aadi doonaa. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa shalay golaha shacabka wuxuu ka dalbaday in la siiyo waqti dheeraad ah si uu u soo magacaabo xukuumadda cusub. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa codsigaasi iyagoona cod aqlid biyad leh ku ansixiyeen. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa 10 maalmood oo dheeraad ah in la siiyo si uu u soo magacaabo xukuumad loo dhan yahay, isla markaana lagu wada qanacsan yahay. Haddaba suurtagal ma tahay in muddo 10 maalin ah lagu soo magacaabi karo golaha cusub ee wasiirada? Waxaan su-aashaasi hor dhignay xildhibaan hore Cabdi Bare Jibriil. Waa kan isagoo arrimaha si arrimo kale dhowr ah aynu ka wareysanay. Bismillaahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Horta dalku meeshu marahayo qof walba maanta wuu ogyahay xaaladiisa meeshu dalku marahayo. Runtii ama mid amni ha ahaato, ama mid dhaqaale ha ahaato, ama mid abaareed ha ahaato, ama mid qalaadeed ha ahaato, dalku meeshu marayo horta qof walba waa ka dhalisan yahay. Runtii ma ahayn in xukuumaddu 30 casho ra'iisul wasaaruhu intuu haysto yihaahdo waxbaan socodsiin waayay hala igu daro horta inuu yihaahdo ma ahayn. Waxay ahayd arrintaasu arrin aan ra'iisul wasaarahana u fiicnayn oo runtii ku ah dhibaato weyn ku noqonaysa maxaa yeelay muddadii uu xilka hayay oo 30 casho ahayd oo loogu talagalay inuu kusoo dhamaystiri waayo, hadda halkaa waxaad ka garanaysaa inuusan marka hore wax la tashi la yiraahdo uusan la samaynin hay-adihii dowladda kaleeto ama siyaasiyiintii ama maamul goboleedii ama madaxweynaha laftigiisa uusan la tashi la samaynin. Ra'iisul wasaaruhu intuu qol isku xiray cidna uusan qaabilo xildhibaan qabtada maahane cid la talisa iyo maamul goboleed uusan la tashan 30 casharkaasay kaga dhammaatay. Runtu marka maanta waxay kaliftay inuu yihaahdo hal igu daro waxaan samaynayaa la tashi baan samaynayaa iyo bal 10 casho ha laygu daro, taasaa waxay keentay bal in wax loogu daro hadda oo dib loogu daro. Runtii arrintaasuna ra'iisul wasaare ahaan uma fiicna ama isaga uma fiicna ama xukuumad haddee dalku inta ama xukuumad la'aan karo 30 casho la sugayay inuu yihi 10 casho kale ha laygu daro, taasuna waxay noqonaysaa runtii kalsooni darada dadku ka qaadayo ee dadku hadda meel kasta ay taagan yihiin iyo labadii meel maraysa wax walba waa akran yihiin. Dhanka ha ahaato horumarkii, hadda xukuumaddii ha ahaato, dagaalkan hadda soo cusboonaya ha ahaato, wax walba oo dhan waxay u xadibayna xukuumadda. Marka waa nasiib darro aad weyn ra'iisul wasaaruhu inuu intaa maaragtay inta haysta haddana yihaahdo la tashiyaan samaynayaa iyo bal ha laygu daro, taasuna waxa weeye runtii waa arrin aad nasiib darro oo dalku meeshu maanta marahayo. Xildhibaanada maanta marka uu yeerana inay weydiiyaan bay ahayd oo ila 30 casho maxaa ka hortaagan waa tahay maadaama golaha shacabku maanta ay u ogolaadeen ra'iisul wasaare in 10 maalmood loogu daro waqtiga lagu soo dhisaya xukuumadda cusub, waxaa sheegtay in ra'iisul wasaaruhu la tashi uusan la samayn qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, 10 kaasi beri haddan loogu daray ma lagu soo dhisi karaa maadaama 30 beri uu kusoo dhisi waayo golihii wasiirada? Markan waa ku khasban yahay maadaama haddee 30 beri uusan waxba wax ku qaban waayay inuu maanta cusub 10 beri kusoo dhameynaya ilaa bisha August 4 kusoo dhameystiraya hadduu yihi asagaa laga rabaa hadduu shalay bariiqday oo uusan la tashan siyaasiyiintii iyo maamuladii iyo madaxweynihiisa uusan la tashan, maanta waa ku khasban yahay 10 casho inuu habeen iyo maalin uusan seexan oo cid allaale iyo ciduu isleeyahay xoogaha waa kugu dhaamaana ama muxuu ahaa dhinaca siyaasada kaaga khibrad badan yihiin inuu maanta 10 casho uusan sidii 30 casho qol isku xirine inuu banaanka inta soo istaago la tashado siyaasiyiinta la tashado waxgaradka la tashado maamul goboleedka la tashado madaxweynaha iyo guddoonka la tashado, waxaan ka yeelnay inuu yiraahdo oo la tashi buuxa sameeyo hayali wasiir ra'iisul wasaareyaasha ka horreeyay wasiir hal ra'iisul wasaare oo maalin loogu daray ma jirin ama igu daray yiri ma jirin 30 casho iyadoo la gaarin baas ra'iisul wasaareyaasha xukuumadda dhisaayir maxaa yeelay horey baaratay waxay kaga darsa
kala tashanayeen odayaashii iyo maaragtay siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo maamul goboleedkii iyo madaxweynihii kala tashanayeen iyagoo wax walba tashadaa hawshu sidaas maaragtay usoo gabagabaabaysay. Waxaa la tilmaamayaa inkilaaf adag uu ka taagan yahay magacaabista golaha wasiirada sidaasaa keentay in dib udhac ay ku timaado sida ra-iisul wasaare uu sheegay. Hore waxaa u jiray khilaaf doorashada ka taagnaa, markaad isku fiiriso xaalada dalku uu wajahayo maxaa ku muuqanaya? Horta anigu ma cadayn karo isagai madaxweynaha khayaat inuu horta hortaagan yahay oo khilaaf dalka ay tahay anigu ma cadayn karo. Haddii aan taa wax ku ogayna waan sheegi lahaa. Marka kulley anigu waxaan aaminsanahay waa farsamo dhinaca ra-iisul wasaaraha ka timid iyo tala uusan talada uusan badinin oo aada moodida maaragtay shakhsiyaad gaar oo marka ama xildhibaan ahaado ama xaafiiska inuu maaragtay ay ku jaha wareeriyeen oo taa u ku jaha wareeray. Laakiin waxaan dareemayaa ra-iisul wasaaruhu tobankan casho inuu ku soo dhiso bal wuxuu soddon casho la tashiga uu samayn kari waayey inay bal tobankan casho bal inuu keeno afartan casho wixii uu la maqnaabaa horta dadweynuhu aada u sugayaan. Runtii dalkuna meel kasta maanta waxaa dhiban tahay wax kastaa xadhiman waxaa niman tahay xukuumaddi bay waxaa niman tahay dalkuna haddii qof alla maanta meeshu marayo waa la ogyahay waa la dareemayaa xaalada dalku meeshu marayo. Marka maba ahayn ba inuu yihahdo toban cashaa laygu dare waxay ahayd hadduu mar boqol isku xiday oo maaragtay uusan tashi badan samaynin inuu inta wax soo magacaabo yidhaahdo anuu tabartaydi intaanay noqotay dalku intaan muxuu ka badan masi xukuumad masii lahaan karo inuu yidhaahday ahayd marka bal waa ka warsoweynaa tobanka casho la tashiyada uu sameeyo bal meeshay gaarsiiyaan. waxaana kula tagan lahaa inuu maamulada iyo ragga siyaasiyiinta ka khibrad badan iyo madaxweynihii iyo guddoomkii uu la tashi buuxa la sameeyo oo uu ka fara buuxsado maanta la keeno xukuumad tayale oo qaymale oo dalkan ka saarta dhibaatada maanta dalkan haysata ka saarta taasaa loo baahaya maanta. ugu dambeyntii ra-iisul xamse waxa uu horey u sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad cusub oo taya leh ee wasaaradaha qaarna lagu soo kordhin doono. baahi ma loo qabaa in wasaaradaha qaar lasoo kordhiyo sida wasaaradda deegaanka oo kale? sideeda horta wasiiro badan maanta wax xigmada maanta ma lahan inay soo baahiso hadeenno walba ha la qanciyo iyo reer walba ha la qanciyo un meesha taal intaa reereeda la qancinayo waxaa ka muhiimsan dowladnimadii horta sidii loo yareeda in laga shaqeeyo tirsi kasta ha ahaadeen. laakiin anigu kolley waxaan kula tagan lahaa wasiiro kooban iyo wasiir ku-xigeenadooda iyo wasuur duuliyashooda oo dad ummadda u istaagayso ay noqon wasiir tiin baraha jeebka isaga wata uusan noqon wasiir xaafiisna inuu noqdo oo xaafiiskasa fadhiyo oo lagu kormeerayo oo u shaqaynaya qarankii iyo bulshada u shaqaynaya taa waa inay noqdaa. ma ahan in haddee la yidhahdo ree hebel ha la qanciyo ha la qanciyo intaynu ree hebel taagannahayna wax horumara iyo wax dowladnimo gaari mayno. dowladnimo waxaan ku gaaraynaa dad tayare oo dowladnimada yaqaana horta bal in la sameeyo oo si bal hay-adihii dowladdu ay dowlugu ay cagooda isku istaagaan oo bal caalamkii oo dhan baa isha nagu haye xisaabta dhabara la yimaado. middaasaa ra-iisul wasaaraha u fiican inuu tayare. midda kale ra-iisul wasaaraha waxaan kula talinayaa oo hadda aan hawada u marsiinaya nimankan xildhibaanada inuu maaragtay oo ayaga laga soo buuxinayo xukuumaddii haddii boqolkiiba sideetan la yihahdo baarlamaan ha laga dhigo ama boqolkiiba soddon ha laga dhigo ama afartan laga dhigo yihahdo xukuumaddaas waxay noqonaysaa xukuumad fadhiga oo aan shaqayn bay noqonaysaa. maxaa yeelay ciddii la xisaabtami lahayd xukuumadda haddii baarlamaankii laga buuxiyo haddee wax walba halkaasi istaagayaan oo xukuumadii hore waddaday mareen bay marahayaan.
isla soo gaarayna markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo wagaasiyay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi wuxuu kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdifataax Al-Sisi labada madaxweyne ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada shacab sidoo kale madaxweynaha ayaana sheegay in Masar iyo sidoo kale Soomaaliya uu iminka ka dhexeeyo xiriir wanaagsan wuxuuna halkaasii kula hadlay mas-uuliyiinta dalkaasi Masar mar uu ku hadlay luqadda afka carabiga balse aan anaga idin turjunay ayaan idin soo gudbinaynaa بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Your Excellency مدن مدحوين عبد الفتاح السيسي مدحوينها جمهورية مصر مدن يالي مروين شرفوين اي اي تهي عنيقا اي وفد ديقا ان المانتا كسوغا نهاي مصر وحن كم هاد نقيا سودوين تديران اي عنيقا اي وفد ديقا نلوغو سميي دالكن وين Your Excellency مدن مدحوين ان بدن كم هاد لدونو حرير كتاريقيقا اي حرير كولالتينمو اي قرنية دي لسودا في كدحيي مصر iyo Soomaaliya balse xiriirka casriga ah ee ay wadaagaan labada dal wuxuu soo bilowday xilligii gobolnimo u dirirka Soomaaliya ee 1900-yadii kadib dagaalkii labaad ee adduunka Masar waxay door weyn ka ciyaartay xornimo u dirirka Soomaaliya ilaa heer muwaadiniin masaari ah ay noloshooda ku waayeen halganka xurriyadda Soomaaliya awgiis iyo garab istaaga Soomaaliya si ay u noqoto dal madax bannaan waxaan xilli kasta xasuusannahay halyeegii Kamaluddin iyo doorkii uu ka ciyaarayay iyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay xilligii aan u halgameynay xorriyadda kadib markii ay Soomaaliya heshay madaxbanaanida Masar iyo Soomaaliya xiriir xoogan ayaa ka dhexeeyay oo dhinac kasta taabanayay sida dhaqaalaha amniga iyo bixinta adeegyada bulshada iskuulo ay dhiseen masaarida ayaa weli ka dhisan Muqdisho qaybo badan oo dalka ka mid ah iyo Soomaaliya oo idil weli waxaa Soomaaliya laga helayaa raadad iyo astaamo ka tarjumaya xiriirkeena marxaladihii ay Soomaaliya wajahaysay 30 sano ee lasoo dhaafay ayaa keliya hakiyay xiriirkeenii sidaas oo ay tahayna 30-kaas sano Masar mar kasta wayna garab taagnayd si ay u xaqiijiso ku soo laabashadeenna booskii aan ku lahayn fagaarayaasha caalamiga ah mana jirto xilli maanta kaga habboon inaan xoojino xiriirkaas mudane madaxweyne waan ka mahadcelinaynaa taageerada nala siiyey sida gacansiinta dhanka amniga tan bixinta adeegyada bulshada iyo weliba sida Masar ay ilaa iyo haatan ugu heelan tahay in ay sii garab istaagto Soomaaliya una sii wado dadaalka taageerada aan ka helayno Masar waa taageero gaar ah taageero ka soo go'day qalbiga waana caawimaad ku qotanta xiriirkeena qadiimiga ah iyo sida aad mudane madaxweyne ka dhawaajisay taageero gacan ka geysanaysa danaha labadeena dal ee gobolka iyo adduunka intiisa kaleba waan kaaga mahadcelinaynaa arrintaasi Soomaaliya qaybteeda ayay ka geysan doontaa sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo mustaqbalka labadeen qaran idin alle mar kale waxaan ka mahadcelinayaa doorka Masar ee dib u dhiska Soomaaliya mudane madaxweyne adiga iyo dadweynaha Masarba waxaan idinkaga mahadcelinayaa taageerada joogtada ah ee aad ku bixinaysaan dib u dhiska Soomaaliya mahadsanid unwavering support for the revival and rightful Somalia I thank you excellency dhanka kale afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaaro b b c da la hadlayay ayaa meesha ka saaray wararka la xiriira in Soomaaliya ay dhinaca Masar aaday afhayeenka ayaa tilmaamay in labadani madaxweyne ay ka wada hadleen oo keliya xiriirka labada dal iyo sidii labada wadan ay si xoogan ama si xoojin lahaayeen wada shaqayntooda waxaa ugu waaweynaa labada madaxweyne ay ka wada hadleen mudane Cabdifataax Sisi iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta qoto dheeraynta iyo ballaarinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan waxaa kaloo ay ka wada hadleen danaha istaraatiijiga ah oo amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga arrimaha bulshada tacliintuba hawsha ugu badnaatay ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aad u qoto dheeraa walow baryahan dambe xoogaa mid madow jiray
waxyaalihii la isla soo qaadayna waxaa ka mid ah sidii dowladda masar ay weligeedba u garab taagnaan jirtay dowladda soomaaliya inay u garab taagnaato ama ay garab ka siiso dibudhiska iyo dib usoo celinta dowladnimada soomaaliyeed ee maxaan idhahdaa khalkhalku soddonkii sane ugu dambeysay ku jiray. Shirka jaraa'id ee ay labada madaxweyne qabteen iyo wadahadaladooda si gaara ugu saabsanaa arrinta ma ay jirin, laakiin wabiga Niil wuxuu maraa dalal fara badan. mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay, imkaan ku caddaynayaa mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabad ah looga wada faa'iidaysto biyaha wabiga Niil iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo heshiisyada caalamiga ah. Waxaan intaa ku raacinayaa walaal, 2022 waxaa jiray resolution UN soo saaray oo labada wadanba ay ku qanacsanaayeen oo ahaa labada wadamada uu wabiga Niil maro oo idil ay ku qanacsanaayeen oo ahaa in si nabad ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga in biyaha looga wada faa'iidaysto. qaybihii ugu dambeeyey Soomaalaha ayaan isla soo gaarnay. Markan waxaynu soo qabanaynaa wareysi yaro kooban aynu la yeelanay Tintaal Xuud, isagoo markaasi ka hadlaya arrimo dhowr oo ku saabsan ama ay ugu horeeyaan arrimaha dhismaha maamulka Hirshabeelle. Kacdoonkii bilowday ma dhammaanin, weli waa socdaa, hubshiisina waa wataa. Kacdoon markaa maqasho kacdoon imsa kacdoona ka dhacday adduunka? Kacdoon Ruush waa ka dhacay, Indiya uu ka dhacay, Germany uu ka dhacay, France uu ka dhacay, Africa oo dhan uu ka dhacay qaarkood, Soomaaliya waa ka dhacay, maxamed siyaada ku bilaabay. Okay, kacdoon siisa ma dhammaado, laakiin jiilka isbedela kacdoonka. Kacdoonka dadku waxbuu baraa, wax ka maqan inay helaan uu baraa, waa macallin. Marka kacdoonka ma dhammaan, sidiisa u socdaa. Keliya marxaladaha uu maraaya kacdoonka ee isbedel kale ayaan ku nimid, oo marxaladii hore oo balweyne aan ku joognay oo kacdoonku ku joogay marxalad waxay ahayd ficil, ma ahayn marxalad siyaasadeed. Marxaladda ficilka ayaan waxaan u bedelnay, oon dul saarnay marxalad siyaasadeed. Marxalad ficil waxaad kala jeedaa dagaal iyo xoog wax ku raadsi? Dagaal iyo xoog wax ku raadsi ayaan waxaan ku bedelnay marxalad siyaasadeed, inaan miis iyo nabad iyo wadahadal wax ku raadin. Waayahay muqdisho aad imaateen, wejiyada kala duwanaa uu kacdoonka yeeshay maxaa ka mid ahaa? Wallaahi kacdoonku wejiye ma yeelan, kacdoonku waa halkiisi hal weji una leeyahay, laba weji male, sidaan shalay ku bilowno waay. Annagana laguma yaqaano inaan wax intaan akrino haddana aan wax kale akrino, annaga waxaa nagu yaqaanaa wax toosan. Ma u yeelayno kacdoonku wejiye badan, kacdoonka halbuu joogleyahay, kiisaga uu ku dhashay weyn ku taagan. Beledweyne bannaankeedaad joogteen, waad hubeysnaydeen, qoryaad sidateen, waxaad sheegteen ilaa xalka laga gaarayo in salka aan dhulka la dhigi doonin. Muqdishaad imaaday, yaad la kulantay, marxalad siyaasadeed uu galaa tiri, wadahadalladii xaggee kala duwan intee wejiye ayaad la kulantay, maxaas idiin suurtagalay? Muqdishaan nimid, Muqdisho markaan nimid, waxaan la kulannay madaxweynihii hore ee dhacay Farmaajo, lix kulanaan yeelanay oo wada hadal, waxna waa isku diidnay, waxna waa isla soo dhaweyn. Waxaan isku afgaranay in
sida wax loogu sheegaya asaga ee qaldaneed. Laakiin maanta uu ka qancay oo dhinacayaga uu warka haynin oo mugdi kaga jiray, looguna sheekeynayay nimankan qarankii lid ku yihi Maahir Shabeel ayaa markaan u nimid, waxaan istusnay in anagana qaran lid ku ahayn, asaga uu lid nagu yahay anaga, oo Cali Guudlaa oo meeshaan ku dhisay asaga iyo Hir Shabeelle si qaldanna u dhisay, waa istusnay marka. Kadibna annagoon gabagabadii gaarin ayuu waqtigiisi dhammaaday. Waxaanu isku ogeyn wixii howla aad u timaadeen iyo dib u heshiisiinba waxaan ku wareejinaynaa dowladda cusub. Ballanka sidaas u ahaa. Ballanka sidaas u ahaa. Waayahay warar jarnaale waxaa jiray soo baxayay markaad duurka ka soo baxdeen diyaarada ladiinku soo qaaday Muqdisho timaadeen ahaa, jarnaalku waa tanaasulay. Madaxweynihii markaas iyo dowladdii markaa jirtayna qarashaa la siiyey jeneraal Xuud, kacdoonkiina halkaasuu ku dhammaaday. Hir Shabeelle waa nabad, Hiiraan iyo Shabeelle ha dhaxana, Cali Guudlaa ayaa madaxweyne ka ah. Ma jiray arrinkaas? Dad badan oo taas qaba waa arkay, laakiin arrinkaas arrin jira maaha. Waa arrin malacwaala oo bannaanka laga abuurtay oo mucaaradkay abuurteen kacdoonka ku wiiqay. Laakiin waxaan dhag u dhigayno ama aan u istaagayno ama aan kaga cabsanayno maha. Wax qarasho ma qaadan anaga. Midda kale wax masiir la yidhaahdo oo ummadeedaan xambaarsanayn anaga, masiir ma gadmo. Haddaan dadku u sheegay mana la goyn kara qaymihiisa haddii la damco in la iibiyo. Masiirka ummadda Maraykanka, kan Kenya, kan Ethiopia, kan Soomaaliya iyo kan qabaa'ilada hoose ee gobollada ah qiimo ma leh, mana lagu dhici karo in la iibiyo. Taariikh xumay gelaysaa dhibaatii lagu hagelinay ma aha. Marka waxaas waxaan annaga ku tali jirno ama annaga naga yimid maaha. Qof annaga nagu caddayn karo inaan wax iibsanane ma jiro. Soomaalidu waa iska tuun miiran, waxay tuuntay sheegtaa tuunna ana wax kuma qabsanna, xaqiiqadan wax ku qabsanna. Way jeneraal Xuud, kacdoonka wuxuu bilowday aadna u soo muuqday doorashadii xildhibaanada maamulka Hir Shabeelle. Waa tii aad tiraahdeen markii doorashada ay dhammaatay xildhibaanada 13 haddaanan qaldanan ee ahayd reer beledweyne inay heleen, oo aad tiraahdeen kuma qancayno raggaana, waa rag iiga beesha tegay, ma matalaan beledweyne. Doorashadii aa dhacday madaxweyne Cali Guudlaa waa ku soo baxay, ballanku wuxuu ahaa madaxweynaha ma imaanayo, kacdoonka halkaasuu ahaa madaxweynaha ma imaanayo Hiiraan, soomana degaayo. Waa waatii khilaaf badan uu yimid oo madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan isaga qudhiisa kasoo jeeda ee Yuusuf Dabageed uu ku soo dhaweeyey madaxweynaha doorashadiina weyn. Muddo hal sano ah ama wax la-eg hal sano ayaa Muqdisho joogtay dowladda waqtigeedan wuxuu dhammaaday doorashadii dhaweyd ee May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay. Halkaas sano ee Cali Guudlaa oo beledweyne Hiiraan tagay muddo intaas la-eg uu joogay doorashadii xildhibaanada federaal ee markaa ay lagu soo doortay beledweyne kuraastii taalay, intaasoo idil ma waxaad ku aamusnaydeen xal siyaasadeed, miyaana loo qaadan karin in uu isbeddel kugu yimid jeneraal? Sidaa u dhigaysa maaha. Xaaladda markaas taagneed waxay ahayd magaalada beledweyne ama Hiiraan. Marka Soomaaliya wax qaybsanayso qayb ma heli jirin, laakiin markaan waxay heshay 25 kursi. 25-kaas taas kursi iyo dhaqaalihii daba socday ee doorashada ku imaanayay. 25 kursi waxaad kala jeedaa xildhibaanada federaalka? Ha, oo beledweyne aan u helnay xaq ah, aysan weligeed helin inaan hor istaagin oo doorashadaas ay dhacdo.
ribna ka dhicin dhigna ku daadan oo ayagoo saliima doorashada intay dhacdo lagu soo kala tago. Haddii kale waxay noqon lahayd sidii gada ka dhacdo oo kale, muxuud oo qoryihiisa wato meesha taagan iyo kacdoonkii oo dagaalamaya kama dhacdeen. Baladweyne in lagu doorto xildhibaano, sidaa daraaddeed tanaasulkaasaan samaynay oo qodob ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa dhibaatadan hiinaan ku dhacday meel laga sameeyaa jirta, wax walba abuurisay leeyihi meel laga soo abuuraa jirta dhibtan, bal inaan marka fasaxno kuraastaas in lagu doorto Baladweyne si amni ah loogu doorto. Haddana inta hawshaa ay dhacayso aan u kuura galno siyaasaddii iyo meeshii laga soo abuuray Cali Guudlaawe, inaan gudaha u galno oan soo aragno sababaha kalifay in anagana qaylino ayagana ay waxaan abuuraan dowladda hadday yihiin. Waa nimid, waa ka wada hadal, wayna nala garteen inay qalad galeen. Sababahaasaan u joogna meesha iyo annagu u kuurgelaynay marka hore duuraan ku odnayn caasimadii aan soo galnay siyaasaddii, yaa mucaarad idinku ah, yaa muxaafad ah, dhibta xaggee idinka haysataa? Waa nala noqon weysay marka wax qabyo ah inaan dadku u sheegno. Inta aad leedahay waad maqneedeen hawshaasaan ku maqneen. Haddii soo gabagabowday dowlad cusubna la doortay way, haddaan u fasaxnay inaan dadka u sheegno waxa dhabta ee jiray annagana aamusiyey iyo hawsha dhacday siday u dhacday. Waa hagaag daawadayaal, gudahan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Soomaalitan iyo barnaamijkeen xiga, sida iyo nabadgelyo.